Omar Barber, a Somali-Canadian singer, recently faced serious challenges during his European tour. Known for his vibrant performances, Omar Barber traveled to Sweden, Germany, and Norway to hold major concerts. However, his journey took a dark turn in Sweden. He reported that a group associated with him sabotaged his show, canceling it at the last minute. They also gave him drugs, such as balloons, and took incriminating photos to blackmail him. When Omar Barber arrived in Norway, the situation worsened. His drinks were spiked with more drugs, adding to his distress. Despite these setbacks, Omar Barber remains resilient, but the emotional toll is evident. We need to stand with him and condemn those who are trying to destroy his career. It's crucial to support and protect our young, talented artists from such malicious attacks. Stay tuned as we uncover the identities of those responsible for these actions against Omar Barber. داوود ديال السيد مغليسين دولتها كندا ايا وحي كهذا حالتها فنانكي عمر بربر لو يريي وحي كهذا الشيء حالته وكسوغن يحيى horta marka hore waxaan aad uga xunnahay dadka Soomaaliyeed inay ilaa xadka dhibaato gacmahooda ay isugu geystaan waliba iyagoo qurbaha ku sugan oo qof walba uu meel nabadgelyo ah helay haddana ilaa xadka ama issirxaan ama isblackmail gareeyaan ama haddii ay jeer iyagu isku foognaadaan oo dhibaato isku hayaan hadalka halkan ka soo yeedhay Canada waxa ay yiraahdeen wiilka Soomaaliyeed ee fanaanka ee caanka ee reer Canada bay yiraahdeen waxa uu tagay Yurub waxa uu doonayay inuu ka sameeyo bandhig daqiiqadihii ugu dambeeyay ee uu isagoo isu maray bay yiraahdeen Ingiriiska, Jarmalka iyo Sweden ayaa saacadii ugu dambeeyay waxa lagu sameeyay blackmail bay yiraahdeen waxa la sameeyay xafladdii baa laga cancel gareeyay isla markaana waxa laga qaaday sawirro criminal noqon kara oo lagu blackmail gareynayo dhibaato ayuu ku sugan yahay bay yiraahdeen iyagoo afka Canada ku hadlaya isagana nin Canadian ah ugu hadlaya aan ka gaadhin oo garab istaagna baa la yiri waxa ay ku qiimeynayaan nin muwaadin dhalasho Canadian haysta oo lagu dhibaateeyay wadamada Yurub meel ka mid ah isla cidda dhibaateysana ay tahay ehelkiisii iyo dadkiisii Soomaalida waxa arxankii iyo damqashadii iyo wax isu ahaanshihii ka qaaday maanta waxaynu ku macneyna ma garanayno gaalka Canadianka ah ee ku qiimeeyay ninkaasi inuu baasaboorkiisa sito ayaa ilaa xadka u damqaday inaan ka Soomaaliyeed sida ay tulki u silcinayaan eeddii oo dhan waxay fadhiisatay isla tulki cadeymihii la soo bandhigayna waxay fadhiisatay isla tulki hunguri iyo wax halkaa la mariyo ayaa qof bini aadana ilaa xadka loo silciyay waxay yidhaahdeen waxa la siiyey drug overdose baa la siiyey iyagoo erga sixir ma isticmaalin laakiin waxay yidhaahdeen overdose drug baa la siiyey kadibna sawirro laga qaaday lagu blackmail gareynayay xafladdiisii iyo bandhigii uu u tagay Yurubna waa laga cancel gareeyay marka haddaan Canadian nahay aan garab istaagno oo inaan ka garab istaag u muujino bay yidhaahdeen kullina waa ku soo maqan yihiin xaaladdu meel ay ku dambeysay imika garanmayno waxayna ugu dambeysay iyadoo booliska Norway ay qabteen oo loogu yeeray dadkii waxaan ka dambeeyayna inay sida arkayseen social media iyo haddii aba ka dhigo meel walba wareejinayeen qaar ku faraxsan iyo qaar isaga dhigaya in ka xun yihiin balse uun xaaladdu waxay fadhiisatay isla tolkii isla ilmaadeeradii isla ehelkii meesha uu ka soo jeedo ee Puntland
كوي كلا سو جيري اما فنانين ها اما سوشيال ميديا كو جيري ايون با دبتن وغيستي سلا عدين سومالي قفكو ولالكي ونخواي اناديركو ونخواي اهلكي ونخواي وحنا من سومالي كرن حريص يي وناق يي ودو نولاش كسوغميسو markii meel walba la soo dhameeyay Soomaali madax la isu wada galiyay dartood ay u Soomaali u deg weeyay nolol u sameysan weeyay wanaag u sameysan weeyay iyagii baa imka isku soo jeestay waxay marag u tahay xumaantooda waxay u marag u tahay sida ay iyaguna cadaw isugu yihiin bulshada kale cadaw ugu yihiin waxaan kula talineynaa manaf Soomaali waan kula hadalaa oo Soomaali baa isku kayo rajay manna wadna islaam ah oo islaamnimu waa naga dhaxaysa waxaan kula talineynaa marna asa Soomaaliland ahaan waa badariska iyaga Puntland dadka reer Puntland waa dariska iyaga walaalayaalo nolosha adduunku way dhamaaneysaa ama ha ku qurux badnaato ama ha ku foolxumaato way dhamaaneysaa qof waliba wuxuu ifkan ka geysto ayuu aakhira la tagay ma qurux badnaan doonto lama qosli doono waa ruq ruq badan lama raaci doono dad la iskuma diri doono maxal ilaada TikTok lama soo fadhi doono walaalayaal noloshani way dhamaaneysaa waxaan wanaagsan inay si qurux badan kugu dhamaato Soomaali way dibtootay meel ay joogtaa Soomaali cidda rafaadka iyo dhibaatada gelisay forum ilaa iyo maalintii xukuumadii madaxweyne Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa dhalatay up to now hal reer ba Soomaali dibaato ku haya in Soomaali dad noqoto oo dal noqoto oo hadii iyagu aanay markaa leader u ahayn ay Soomaali meel ay joogtaa burburiyaan waxaan ahayn kuma shaqeynayaan waxa leen idin kara ilaahay soo hadeey Soomaali dibta la damacsantihiin waa ta markaa dibta Soomaalida soo dhameysan idin ka madaxaysi ku wada gelinaysa waa ta inanka fanaanka ah anuu inkastoo fanka isku fiicnayno aan fanaaniin waxa sheegtaba jecleyn haddana inanka waxa silcinaya Soomaaliyadan ilaa xalayto oo hintiisa iyo silciisa baraha bulshada ka daawanayna waa qof tulkiya waa qof ehelnimo la sheeganaya kakaa u damqan waaye ee sidaa u silcinaya ee ka helaya weliba intuu social media soo dhigo la daawado oo dabatana dhibaatadiisa ku faraxsan Soomaali kalena arxan iyo asxaan ka sugmayso Soomaali kalena asxaan iyo arxan ka sugmayso waxaan leenahay walaalayaalow dib isugu noqda walaalayaalow halka aad maanta godka iyo maxalay xumaanta iyo dhibta aad Soomaali la jeceshihiin final idinkay xabad xabad dib ku soo noqonaysa faarax macalin baa ogtiin halka maanta godku ku jiro dhibtu Soomaali la jeclaa ayuu maanta godku jiraa ku silcisay qaar markii baan lixdaas lahaa een halaydahda in isaaq baa dhibaatadan iyo propagandadan sameynaya waxba lagu ma sameyn yani waxa halka laga arkayo ee cid waliba arkayse iyo wuxuu sameeyay iyo ugu iyo dhibaatada uu faraha la galay iyo halka maanta ku jiro ayay xumaanta ka qabaan hadalay yaraade isaaq baa been ka sheegay kana maanta aad baan horta ugu mahadnaqaynaa dadka buraha bulshada ku jiray in aanay een isaaq dusha ka saarin aad baan ugu baaqayna waa xaqiiqdii waa hortooda taalo iyagu bay sii jiray way sa jeclaayeen far kasto la taago in reerka dusha ka saara maysan noqon annaguna cid Soomaaliyeed iyo cid Islaam midna dhibaato lama jicin laakiin waxaanu wanaagayaga iyo dalkayaga iyo ummadayadu baan ka shaqeysanaa waxa si aanu naga go'aan kana dhibaateeya ee dhibaato naga la dhamaan waaya inaanu wixii aanu gaarsiin karno ba gaarsiin laakiin Soomaali dib lama jecin annagoo iska farfadhina oo nabadgelyo haysana oo wanaag haysana kama fikirno oo kama shaqeyno in aan Soomaali kale dibteeda ka soo shaqeyno sida kuwa idin ka mid ah ee liidarada u haystaan ee hor boodaysaan ay soddo sanadood uga soo shaqeynayeen inay Soomaali kale dhibaateeyaan annagu sidan kaasina hore aan u sii soconay imikana waa sii soconaa dal ka dhigo waxaan leenahay oo ku soo gabagabeynayaa walaalayaal qurba la joogaa
warbaha marka la joogana inaad idinku is arxantaan oo isu damqataan oo isilaashataan weeyaan inaad cadowga isu gacan gelisaan oo idinku iskuda foognaataan laga qurux badan dalkiinnii iyo dhulkiinnii baa saa isu soo wada cunteen oo isu soo wada ololiseen oo isu soo wada gubteen dabeetana qof nabad qaba oo qurux badan ma arki kartaan deegaan qurux badan oo hore u socda ma arki kartaan yacni ma garanaya dhibaatadan la haysta ilaahay idinkana hayd ka duweeyay ummadda soomaaliyeedna sharkan aad la damacsan tihiin ee aad kii ehel idinku dhowaa inaad reer idinla sheeganaya reer gaalka idinla sheeganaya ama jeerteen idinla sheeganaya cumar maxamuud idinla sheeganaya ee hebelka hebelka idinla sii sheeganaya maanta aad sidi lacaa bardeen idinkunbuu idinku damaynayaa dhowrkiina qof waxaa ka shaqeeya ee ku faana inay soomaali dhibaateeyeen ee ku faana inay soomaali dhib la jecel yihiin ee ku faana afar ilaa afar ka saa inay xasrad ka shaqeeyo soomaalilan waa guul ummadda reer soomaalilanna dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan weeye aan cidna xumaan la jeclayn inankaana waxaan leenaha ilaahay dhibka ha ka dulqaado daawadayaal oo duca yara gaabanaya aan idinkula socodsiinayey dowladda kenada waxa ay ka tidhi dhibkii ninkaa soomaaliga ee kenadiyaankaa loo geystay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa intaan mar kale kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.